haddaan fiirino qisas ka mid ah qisooyinka khaatumada xun kuwaas waxay ahayn khaatumada wanaagsan khaatumada xun waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray cabdullaahi ibnu axmed almu'adin raximahullah ayaa wuxuu leeyahay kuntu atuufu lkacba kacbada ayaan maalin ku tawaafayay kacbada asagoo ku tawaafaya wa idaa birajulin mutacalliqin biastaariha waxaan arkay nin kacbada tiirarkeeda ku dhegan kacbada derbigeedu ku dhegan yahay yaquulu wuxuu leeyahay allaahuma akhrijnii min addunyaa musliman ilaahay oo anoo muslima adduunka iga saar buu leeyahay laa yaziidu calayha ma ka siyaadinayo wuu ku celcelinaya allaahuma akhrijnii min addunyaa musliman buu leeyahay markaasaa waxaan idhi buu yidhi maba ka ziyaad intaas ku celcelinaya waxaan idhi buu yidhi intaan u soo dhowaaday warnin yahow ma intaas keliya inaad maantana ku celcelinaysaa wuuna ooyayaa ninku markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi haddaad ogaan lahayd qisadayda saa ima aada dhahdeen oo qisadaadu waa maxay markaasuu wuxuu leeyahay waxaan lahaa laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa laba walaalo ah oo mu'adiniin ah ayaan lahaa laba walaalo oo aadaama masaajid bay ka aadaami jireen markaasuu wuxuu leeyahay fiiri midkood kaana yu'adinu axaduhumaa 40 sanatan midbaa wuxuu aadaami jiray 40 sano ayuu aadaami jiray marka naftu ka dhacaysay akhada almusxafa musxafkii qur'aanka ahaa buu qaaday wuxuu yidhi kitaab qur'aan ii dhiiba waa loo keenay markii loo dhiibay ayuu wuxuu yidhi ashhadu annii barii'u min hada waxaan qirayaa inaan beri ka ahay midkan fiiri waa nin 40 sano aadaamayay waxaan qirayaa inaan beri ka ahay markaasaa naftii ka baxda ciddii oo dhan baa ka oyday way la yaabeen waa khaatumo xun kii kale buyi oo walaalkay ahaa oo asagana 30 sano aadaamayey ayaa isna markuu dhimanayay sidii oo kale sameeyey kitaab qur'aan uu qaatay markaasuu wuxuu yidhi markhaati iiga noqda inaan kan beri ka ahay markaasaan waxaan idhi buu yidhi walaalaha dembi ma ku taqaanay markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi kaanaa waxay ahaayeen firiya waxay ahaayeen labadaa nin yutaabicuuna kuwa raacraaca cawraati الnisaa'i dumarka cawradooda mu'adiniin bay ahaayeen laakiin waxay jeclaan jireen inay dumarka qaaqaawan fiirsadaan fiiri subxaan allah innaga maanta tiifiyaa guryaha noogu jira dhalinyarada keebal baa guryaha ugu jira wuxuu fiirsanayaa naaga qaaqaawan joornaal qaaqaawan buu fiirsanayaa waxaa luu lehay adult magazine hebel san waxaasaa dhici karta inuu fiirsado ogow khaatumadaasi saasaa qofka u dambayn doonta ilahay ha naga badbaadiyo nacuudu billahi min dalik wuxuu leeyahay waxay ku daraayeen oo ilaahay ku imtixaamay inay dumarka indhaha la raacaan oo cawradooda fiirsadaan saasaa ilahay ku ciqaabay markay dhimanayeen inay kitaabkii ka kufriyaan waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo lala yaabo waxaa dhici karta ikhwaani qofku inuu intaas oo sano khayr ku dhex jiro baa dhici karta intaasoo sano inuu khayr ku dhex jiro maalinta uu dhimanayana inay khaatumo xun u dambayso laakiin khayrkii uu ku dhex jiray daacad kama ahayn waxyaabaha dadka khaatumada xun mar walba loogu khatimo waxaa ka mid ah baa la yidhi dadka sigaarka joogteeya waxay culimmadu qireen qisas badan oo laga wariyay dadka sigaarka mar walba sigaarka caba waxaa ka mid ah qisadaas imaamu ibnu lqayim wuxuu qoray qiso wuxuu leeyahay niman muslimiin aho waxaa jiray waxay u safri jireen inay zakada dadka ka soo ururiyaan waa qiso sugan marka ay zakada soo ururiyeen waxaa la socday nin shaqaalaha ka mida zaku soo ururinaya oo khayr buu ku dhex jiraa oo sigaarka daa'ima sigaarku cabaa wuuna qarsadaa sigaarka saaxiibadiina way ogaadeen way arkeen isagoo sigaarka la dhumanayay arkeen maalintii dambuu dhintay ninkii markii uu dhintay meel cidlo ah baadiye abuu ku dhintay reer baadiyihii baan u tagna waxaan ku niri bay dhaheen waxaadna siisaan wax aan qabriga ku qodanno nin reer baadiye ah wuxuuna siiyey bahalka la yidhaha faaska sooma taqaanaan qoryaha iyo lagu jajabiyo oo la isticmaali jiray geedaha iyo lagu gooyo ayuu siiyey wuxuu yidhi geedka faaskan qaata qabriga kusoo qota iisoo celiya markaasuu wuxuu yidhi faaskan arigan geedaha ugu gogoostaa arigana waan ku ootaa haddaad iga dhumisaan ama iga jebisaan daabkiisa qoriga uu ku jiro waa aniga idinka
wax aan gurigiisaba waxaa yaala faaskaas iyo qori uu ku ugaarto wuxuu sameeyey marka nimankii waxay sameeyeen qabrigiisay u qodayeen markay iilkii gaareen ayaa dhagax isku gudbay dhagaxii bay jebin waayeen markay qodeen oo jebin waayeen ayaa nin baa intuu faaskii qori buu ku jiraa faaska waa bir dowlad oo qori la dhex geliyo qorigii buu ka bixiyey markaasuu intuu birta gacanta ku qabtay buu dhagaxii jejebiyey markuu qoday dhagaxii oo iilkii la dhameeyey oo ninkii la duugayey bay qorigii bannaankay dhigeen birtii faaskana meeshii bay ku iloobeen afkiisii ninkii way duugeen faaska afkiisu intee uu la egyahay dadka arkay intaan camal sooma wax yaroo saan oo kale markay duugeen oo ay baxeen oo ninkii reer baadiyaha ay u tageen ayay waxay xusuusteen inay faaskii soo iloobeen kaase waxay dhaheen waniyo faaskii waxaan ku ilownay qabrigii qorigiibu usoo qaatay wuxuu wallahi idinkoo dhan waa idin dilaya haddii aan faaskii ii keenin wuu soo kaxeeyey qabrigiibu geey wuxuu qoda faaskayga ii soo bixiye qabrigii bay qodeen war reer baadiyu way madax adag yihiin qabrigii say u qodayeen markay iilkii gaareen ayaa waxaan aragnay bay dhaheen ninkii oo labadiisii gacmood inta dhuunta loo geliyey labadii lugood inta la soo jebiyo gadaal laga soo laabay qoorta loo saaray oo faaska afkiisii la kala waasiciyaa loo geliyey qoorta fiiri subxaan allah labadii gacmood iyo labadii lugood oo gadaal laga soo laabay iyo qoortii faaskii afkiisii duleelkii yaraabaa lagu xiray oo isku haya ilaahay wuxuu rabu sameeyaa dadkii o dhan way ooyeen ninkii reer baadiyaha wuu ooyey qorigii buu tuuray wuu toobad keenay nin saalixuu ahaan jiray baa le oo wanaagsan wuu toobad keenay fiiri way arkeen si caddaana bay u arkeen qofkii oo qabriga lagu cadaabayo qofkii oo qabriga lagu cadaabayo waxaa midaas la mid ahayd qiso salaada subax een cajalad ah aan mar ka sheekeynayey oo ahayd wiil dhalinyaro ah fiiri nin imaamiyada muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay bal qisadaan dhegeysta waa wiil yar oo khaatumo xumo ilaahay u qoray isagana wuxuu leeyahay maalin anoo masaajidka fadhiya ayaan waxaan arkay waxaa ii yimid nin ordaya qisadan riyaad bay ka dhacdaa sacuudiga markaasuu wuxuu yidhi sheekhii aweysaale waa ka soo bax balaayaa dhacday hor maxaa dhacay waan orday qubuurihii baan tagnay askar baa ku wareegsan lama geli karo waa artay meesha wax ka dhacaan waxaa lagu xiraa wax lama geli karo markaasa waxaa la yidhi waxaa soo geli karaa culimada keliya iyo askarta waan soo gallay biyo markaasa waxaa u nimid buu yidhi wiil dhalinyaro ah oo qabri kor yaalla oo meyd ah meeshu goglay wuu yaallaa markaan wuxuu yidhi u nimid ayaan waxaa niri buu yidhi maxaa dhacay markaasaa la yidhi godka fiiriya godkii la qoday godkii baan fiirnay godkii marka la dhammaystiray ayaa waxaa ka soo baxday abeesa weyn oo tiirkaas leeg baa ka soo baxday meeshay taagan tahay way malafsanaysaa markaan aragnay ayaa niri buu intaad godkan ka tagtaan god kala qoda godkii kalaa la qoday markii la dhammaystiray abeesadii naftirkeedii baa meesha ka soo baxday haddana waa mucjiso markaasaa waxaa niri buu ka taga oo mid saddexaad qoda godkii saddexaad baa la qoday abeesada laftirkeedii baa ka soo baxday kase culimadii waxay dhaheen abeesadan waxaan samayna ma naqaanee askarta inta loo yeero xoog lagu qabto godka ha laga saaro biraa la keenay abeesadii baa la qabtay waa la jiiday banaankaa loo bixiyey cunugiina duugaan cunugii wixii markaan qabrigii dhignay abeesadii ayadoo saynta saa u warfinaysa bay dadka dushoodii oo dhan ka soo booday say u socday bay dam godkii bay ku dhacday annagoo u jeednay cunugii ku bilowdayba inay cunto wallaahi wuxuu yidhi lafihiisa jajabaya qajajacdoodaan maqlayay buu yidhi sheekhi wiilkii way rugaysaa markaasaa waxaan yidhi buu ciidda ha lagu dada ayadoo cunaysa lama wax la qaban kara ma aha bahal aad u weyn godkii baan ku dadnay biyo waan ka tagnay anoo wuxuu ooyayay oo la yaaban wiilka wixii ku dhacayay ayaan iri biyo aabihii hala ii geeyo culimadii baa tiri aabihii baan u tagnay nin oday ah waa yeel saan iri adeer wiilkaagu muxuu ku mutay waxaas qisadaas markaasuu uu ilmeeyey markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi wiil ka baarisan ma aanan dhalin iskuulka wax ka wanaagsan ma jirin studentii buu ahaa warkaygana wuu maqli jiray dantiisana wuu yaqaanay laakiin salaadii baan ku kari waayey allahu akbar fiiriya dhalinyarada salaada lagu kari la'yahay wallaahi taariku salaadka ama ha la arka ama yaan la arkina culimmadu xadiid baa jira xataa ku bishaaraynaya saasaa qabriga ku haysata laakiin qaarra waa la arki qaarra lama arkayo waa khaatumo xun salaad la-aan buu ku dhintay soo ma aha dadkii oo u jeeda baa la cadaabay fiiri